وفتي بلال انو هوغامينا يقدوميا حسبك معارض كاي وداني عبد الرحمن عبد الله عرو ايام انت سوي لوغو سو دويي دغمدا خودون اي غوبل كسول وفتي كان قدوميها وحا ويلينايي خوغيها مالييده حسبك وداني عبد الرساق خليف خوغيها ارمها غودها حسن ديلود ايغاس وسير اسماعيل يري يا بيب ديري اتمعد كمانان كميدا شعب كدغمدا خودون ايا وفتي كان كو هوريمي دوليد كدغمدا وفتي ايا لوغو سو وريشي حافدها كلا دواني دغمدا خودون يادونا اي كقيب قادانايي سو دوينتا qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudun waxaan ay muujiyeen taageero buuxda ay u hayaan xisbiga wadani ee waxaanu nacnay beentii kulmiye waanu nacnay ma doonayno dadka waxaanu leenahay haloo codeeyo xisbiga cusub ee isbeddel doonka waxaanu rumnaa ninka isbeddelka doonaya Cabdiraxmaan Ciiraan uu doonaynaa in madaxweyne soo dhawow waa magaaladaadii waa dalkaagii ku soo dhawow aad baan ugu baahanahay xisbiga isbeddel doona beenti waanu ka soo daalay kulmiye naftii bay noo keentay dhibaatooyinkiisii waa ka caruurtayadii xalay lagu xidhiray oo la isiriyaanay dadkii dad inta ka badan ba la xidhiray waxa loo xidhiray waxa weeye waa isbeddelka isbeddel diid weeye dadweynahan reer Xudun ee sharaf kale ee waa reer wadani waxaan kala aan salaamayaa musharax madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciiro nimaanaan islaayn waa rigeeslaaba la yiraahdaa anaa calaafa la yiraahdaa waxaan aanahay afayeenka beelaha Xudun baanahay degmada intaa la eegi waxa ay u heelan tahay xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani ilaa saaka sidaas ay u taagnaydeen wadaniyad dad wadaniyiina baa tihiin meesha waa nugaalo waa meesha kacaanka wadaniyadu ka hirgalay marka waa idin mahadcelinaynaa 114ka baan idinku salaamaynaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa cabdiraxmaanna aanu ku naqaan nin ilaahay yaqaan inuu yahay nin aan been aqoon inuu yahay nin run idinkula dhaqmaya inuu yahay beentii faraha badnayd ee sannadaha badan laydiin sheegayo insha allahu tacaala waa dhammaanaysaa cabdiraxmaan cabdilaahi ciiro oo ahaa jirayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo ku habboon madaxweyne oo aan sheeganayn mujaahid waan sheeganay dhiig baan daadiyey waan sheeganay wax baan dilay waan sheeganay had baan xidhay oo le mushaharkii baan kordhinayaa ciidamada kii shaqaalahaan kordhinayaa shaqaalihii baan badinayaa buu wadaa gudoomiyaha xisbiga wadan ayaa uga mahadceliyay shacabka degmada Xudun sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen waxa uuna sheegay inay u hiilinayaan isbeddelka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabiga degan degmada Xudun ah meelaha ugu caansan Soomaaliland waan ku faraxsanahay inaan markii ugu horeeyay soo booqdo waanu ka xunnahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaadhadhka in xarumihii kaadhadhka lagu bixinayay qaarkood wufuud xisaab kale lagu soo dhaweeyo dadkii kaadhadhka qaadan lahaa loo diido taa waxaan u daynaynaa komishanka deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada ugu dadka badan Soomaaliland laakiin duruufihi jiray Soomaaliland muddadii hadda ka horreysay inoo may saamixin inaad qayb ka noqotaan si buuxda maamulka Soomaaliland waxaan idin sheegayaa xisbiguna wuu cusub yahay idinkuna hadda waxa soo diyaar garowdeen inaad maamulkii Soomaaliland ka qayb qaadataan labadeenu waa cusubnahay aan wax isku darsanno aan wax wada yeelanno aan isbeddelka horseedno aan Soomaaliland waxay u oomantay ka dhargino oo cadaaladdu ugu horeyso gobolada dhexe way soo qabteen madaxweynayaasha gobolka awdalna waa soo qabtay cid idin ka horjoogta ma jirto inaad siyaasadda soo gashaan inaad xisbi taageertaan inaad xisbiga ka soo baxdaan oo xisbigu yidhaahdo maanta waxaanu sharaxnay dhiilood oo madaxweyne tiin waa inaynu kaadhadhka qaadano dabeedna codka aynu ku hubinno halkaynu ka doonayno inay isbeddelka keento oo xisbiga wadani hadda wafdiga gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharax madaxweyne ee xisbiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay kormeer ku mareeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool waxa uuna kala kulmay soo dhaweyn iyo taageero dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool Mawlid Cali Star TV Laasanood.